kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah kooxda al shabaab oo maanta weerar ku bilowday qaraaxyo ismiidaamin ku qaaday deegaanka qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug wararkii ugu dambeeyay dagaal halkaasii ka dhacay oo ciidanka Galmudug iyo al shabaab ku dhaxmaray khasaaraha guud iyo xaaladda deegaanka qaayib ayaan idin soo gudbin doonaa ciidamada iyo madaxda beesha Habar Gidir oo abaabul ciidan ka wado deegaanada maamulka Galmudug si looga xoreeyo guud ahaan kooxda al shabaab halkaasii iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markale ku baaqay xoojinta dagaalka dhanka dhaqaalaha ee lagala dagaalamayo kooxda al shabaab ganacsatada Soomaaliyeed noogu baaqay inay joojiyaan lacagaha baada ee kooxdaasi la siinayo qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilownay daawadayaal wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraaxyo ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ay ku qaadeen deegaanka qaayib oo hoostago degmada Baxdo oo ka tirsan gobolkaasi ila wareediyo ayaa waxa ay sheegeen in marka hore Al-Shabaab ay qaraxa ku dhufteen saldhig ku yaallo halkaasi waxaana kadib xigay sida la sheegay dagaal toos ah oo u dhaxeeyay xubnaha weerarka soo qaaday iyo ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dawladda federaalka Soomaaliya wararka ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi maanta uu ahaa mid xoogan kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale waxaa la soo wariyay in khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkan waxana ku dhintay ilaa iyo 5 qof halka ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale xogahaan u helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada huwanta ay sameeyeen iska caabin xoogan taasi oo sababtay in khasaare badan lagu gaarsiiyay kooxda al shabaab ee weerarka soo qaaday xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan waxana war qoraal oo ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in kooxda al shabaab dagaalkaasi ka dhacay deegaanka qaayib lagu jabiyay qoraalka la soo dhigay wakaaladda wararka ee dawladda ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka al shabaab ay ku jabiyeen dagaalka ka dhacay magaalada qaayib oo ka tirsan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud kadib markii kooxda al shabaab oo iminka dagaal xoogan uu kaga furmay jihooyinka kala duwan ee wadanka halkaasi ay weerareen sida warbaahinta qaranka u sheegay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya General Abdullahi Cali Caanood ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoog badan oo la gaarsiiyay Al-Shabaab isla markaasina la soo bandhigi doono tirada miidadkooda tuulada qaayib ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyay ee laga faramaroojiyay kooxda Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada guddigaasi oo uu ku adkeeyay dardargelinta qorshaha qaran ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaalaha ee maalgeliyo kooxda Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha dagaalka, waxaana uu tilmaamay doorka muhiimka ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sidii dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa xasuuqa, boobka iyo gumaysiga ay ku hayso argagixisada guddiga qaran oo la aasaasay sanadkii 2016-kii. ayaa waxaa ku midaysan hay'adaha dawladda ee dhanka dhaqaalaha amniga iyo garsoorka waxaana madaxweynaha ay uga warbixiyeen baraaruga ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhanka Al-Shabaab guddiga ayaa warbixinta ku sheegay hoos u dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha baada ah ee Al-Shabaab ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyay go'aankiisii ku aadanaa ganacsatada la macaamisho Al-Shabaab waxana uu sheegay ciddii dhaqaale siisa argagixisada in door ay ka qaateen qaraxyada iyo xasuuqa lagu gumaadayo ardayda hooyooyinka waxgaradka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee birimigeeyada ah
madaxweynaha ayaa waxa uu faray in la dardar geliyo qorshaha ciribtirka khataraha maaliyadeed si dalka lagu diyaariyo in uu ka gudbo qiimeynta hay'adda la dagaalanka khatarta maaliyadeed ee bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika. Kulankaasi madaxda ka qayb gashay ayaa waxa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga, arrimaha guud ee hay'adaha sirdoonka qaranka, gudoomiyaha bangiga dhexe, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo waliba agaasimaha hay'adda warbixinta maaliyadeed. Kulankaasi oo lagu xoojinayay ama lagu dardargelinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaya iyadoo sidoo kale beesha habar gidir abaabulkii ugu dambeeyay ee lasaga xoreynayo Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Sida la sheegay, waxaa heer gabagabaa iminka maraya duulaanka argagixisada lagu xoreynayo deegaanada maamulkaasi, waxaana lasoo warinayaa in beesha habar gidir hub urursi ay ku jiraan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ayaana iska kaashanaya istaraatiijiyada lagu xoreynayo Al-Shabaab goobaha ay ka joogaan Galgaduud iyo Mudug. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa waxa ay tageen furiimaha ciidamada daraawiista Galmudug ay ku leeyihiin duleedka degmada Wisil. Ujeedka booqashada wasiirka ayaa salka ku haya u diyaargarowga dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay wadaan beesha wasiirka uu ka dhashay dhoolatus ciidan iyo hubka ay haystaan. Baaxaddiisa ayay soo bandhigeen beeshaasi, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin kooxda Al-Shabaab inay dagaal la galaan oo halkaasi laga xoreeyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiir ka socday dalka Djibouti oo dhowaan u yimid magaalada Muqdisho si ay ugu gurmadaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay toddobaadkii hore isgoyska Zoobe. Dhakhaatiirtan ayaa waxay u yimaadeen si ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dhaawacyada dadka waxyeellada ay ka soo gaartay qaraxyadii lagu hoobtay ee 29-kii bishii Oktoobar ka dhacay caasimadda. Dhakhaatiirta oo gaarayso ilaa iyo 20 dhakhaatiir ayaa inta ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho waxay ka qayb qaadanayeen daweynta iyo daryeelka dhaawacyada ku jira isbitaalada iyagoo gacan siinaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay dhakhaatiirta dowladda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Djibouti taageeradooda hagar la'aaneed ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilligan adag. Waxa uu xusay doorka muhiimka ah ee dowladda Djibouti ay ka geysatay dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana uu ku amaanay sida ay mar walba ugu taagan yihiin gacan qabashada ummadda Soomaaliyeed marxalad walba oo ay ku sugan yihiin. Kulankan ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa ka qayb galay siyaasiyaha danjiraha Djibouti u fadhiyo Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid Ibrahim iyo guddiga qaranka ee gurmadka qaraxi Zoobe. Reer Djibouti waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka aan walaalahanahay ee reer Djibouti oo runtii mar walba hiiladoodu ay caddahay intii Soomaaliya ay fitnada iyo dhibka ku jirtay muddadii 30 sano ahayd inay soo dhaaftay hiilada reer Djibouti way kala duwan tahay all forms way ku timid dhinac kasta. Waxay timid iyadoo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin formkaas iyadoo wadata way timid. Waxay timid iyada oo dhiig laysu daadinayo oo hiil walaal ay soo direen oo runtii sacrifice fara badan iyo tadxiyaad fara badan soo sameeyey. Maantana iyaga oo gurmad waxyaabo badan isugu jira oo ay kow ka tahay dhakhaatiirta iyo dawadii iyo xoolaba runtii waa keeneen. Marka waxaa la oran karaa wax xilloo ku dhiman dhinac kastaba ma jiro walaalaha reer Djibouti dhinac kasta ay runtii walaalahood uga heliyeen. Waxaan filayaa walaalkiis wixii u tari lahaa
reer jibuuti way u tareen walaalahooda u tareen waxa la halmaami kara ma aha dowladdan soomaaliyeed ee hadda halkan mas-uuliyiinteeda idinla fadhiyaan idinku aragteen ee shaqaynaysa dowladdaas bacd allaahi haddaan dowladda jibuuti jirin haddaan ismaaciil cumar geela jirin dee mabay jirteen marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin walaalihiin way idin ogyihiin guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaallo kale waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo